maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta tababar muhiim ah u qabtay shaqaalaha diiwaangelinta iyo qoysaska magaalada Muqdisho ee waaxda dad degista dawladda hoose ee Xamar. Gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay tababarkan loo qabtay shaqaalaha diiwaangelinta iyo qoysaska magaalada Muqdisho ee waaxda dad degista Xamar. Tababarkan ayaa ahaa mid sare loogu qaadiyay xirfadaha shaqaalaha isagoo diiradda saarayay sidii loo horumarin lahaa adeegyada diiwaangelinta ee bulshada iyadoo kor loogu qaadayay aqoontooda waxaana ay isweydaarsadeen fikradaha iyo hababka wanaagsan ee loogu adeegayo bulshada. Ugu horeyn agaasimaha dad degista gobolka Banaadir ah Cabdirashiid Cabdullaahi Salaad Wadaadire ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkan isagoo sheegay inay tahay fursad lagu xoojinayo adeegyada bulshada iyo in la hubiyo in shaqaalaha ay heystaan xirfadaha lagama maarmaanka u ah hawlaha diiwaangelinta. Xog dhowrista iyo maaragta in xogta muwaadinka laga qaadayo waxaa lagu tababari doonaa waxa ka dhalanaya xogtaas iyo mas-uuliyadda ka saaran iyo xogtaas sida uu dhowri lahay iyo sirteeda iyo ahaansheheeda habdhaqanka guud ee muwaadiniinta loola hadli doono in wax laisku sheego waa dareensannahay dad naga aqoon badan inay ku jiraan laakiin haddana xaafiiska hagihii sidii habraacyadiisu ku yaallaa in maaragtay dadka wax lagu kordhiyo waxna la baro wax loo sheego si guud public awareness la siiyo maaragtay aqoon guuda ama maaragtay attention guud kadibna dibdi loo soo galo xaafiiska habraacyadiisa iyo waxa uu yaallaa in maaragtay lagu tababaro. Waxaan ka rajaynaynaa in tababarka aan kasoo baxo ugu dambeyn gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed ayaa soo xiray tababarkan wuxuuna ku dhiirigeliyay shaqaalaha in ay si hufan oo dhammaystiran ugu adeegaan bulshada taasoo kaalin muhiim ah ka qaadanaysa horumarka iyo cadaaladda bulshada. Waxaa tihiin shaqaalaha loo tababarin doono inaan dadweynaha sadiyoisaan waxaana ku buurina shaqada idinka adlaysaan inay tahay shaqo qaran aad u haysaan qaranka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka caasimada ku nool ee Muqdisho. Dawladda hoose Xamar waxaa ka go'an inay ka shaqeyso waxyaabaha martooyinta u leh ama mudnaanta u leh caasimadan ku nool. Maanta meeshaan waxaa qaadan doontiin casharo dhaxalgal ah mustaqbalka dadka Soomaaliyeed u tarayo badbaadinayo dhan walbo oo ahmiyad nolosha u leedahay. Hadday noqon lahayd siyaasadii, hadday noqon lahayd dhinaca walba, waxaa noqon doontay adeegyaal waajib bulshadaas, waxaana waajib idin ku ah inaan durqaan casharada meeshaan idinku siinayo oo barkaan aad u qaataan si haagsan si aad bulshada aad u shaqaynaysaan aad ugu timaadaan tawaadul iyo maxaa la yidhaahdaa xilkasnimo iyo dulqaad iyo waajibaadka shaqada lagu tababaray uu ku guuleysto. Gabdhaha iyo wiilasha meesha fadhiyo waxaan dareemaa dadkii la soo xalay inay yihiin waaxda laga soo xulay. Waxaan uga dayn doonaa wejiga qoxood ee goobta Banaadir dadka firi doona waa idinka. Waxaan idinka rajayn doonaa insha allah inaa casharadan si fiican aad u fahan doontiin. Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelleh Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.